kulanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ku qaatay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya uu ku hoos maray xilligii gumeystaha uu haystay isla markaana dagaal adag uu ku socdo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi xildhibaan Axmed Macallin Fiqi iyo waliba senator Axmed Xaashim Maxamuud ayaa tabaaxay Soomaalida qaybaheeda kala duwan haatan uu ku socdo dagaal kaga yimid sida hadalka ay u dhigeen dowladaha dariska isla markaana aanan la doonin in dalka uu ka dhaco midow ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed maadaama dowladdeena karaamada laga rifay sidoo kale xildhibaanadan ayaa hadalkooda sii raaciyay in shakhsiyaad Soomaaliyeed darar cad ah laga dhoofiyay garoonka Aden Cade taasina waxaa sii dheer ayay yiraahdeen in Al-Shabaabna ay sii dhameystirayaan dadka ku haray dalka waxa weeyaa sida aad ii sheegay kun hadii la gaarsiiyay inayna afkeeda gudaha dhigtarayn shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn markii laakadaato dadka jilicsanooda waasiya inay duubka dhamaadeen aataasa kasay maalinta u qoraan lahayeen bay taatuus maqan iddoo diida oo saatuusnimada diida oo inay goonimo doonto ku imaadaysa ayaa qaatama xabayeysaidinnimi dadka kawaasistahay duubka dhamaa soo maray marka waxaynu noqonay sidaas maxay u noqon karaa wey waxaan noqon karaa geesa afrika dowladda ugu barwaaqa taariikhdu waxay ka mid tahay hantida ummadda soomaaliyeed waxa ugu weyn ee ummadi leedahay waxaa ka mid ah taariikhdeeda kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyay oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo looga hadlayo masiirka dalka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba